madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qormo cajiib ka diyaariyay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta khilaafka ka taagan wadamada Carabta gaar ahaan kan u dhaxeeya xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan iyo dalka Qatar ayaa 7 qodob ku soo koobay muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aanka ay u aragto inuu yahay mid ka saxda ah. qodobka koobaad ayuu madaxweynihii hore ku sheegay Soomaaliya cidna lama safan ee waa dhexdhexaad waana tilaabo aan xaq u leenahay. qodobka labaad alaabta la sheegay in Dubai laga soo dhoofiyo Imaaraadku sooma saaro ee way soo martaawun waxaana la heli karaa bedelkooda kuna darso haddaad dad iska dhigto adiga Dubai noqon kara laakiin han iyo hiraal la imow oo yaan reer hebel lagu habsaamay lagugu hodin. 3 dalka Qatar sax iyo qaladba kulama culoobi karno Sacuudi iyo Imaaraad bay ismaageen waayo anaga midkood ma nihin. 4 waxa Imaaraad iyo Sacuudi nagu taraan ayaa iska yar ee aan noqono ummad waxay rabto taqaano oo mowqif leh. tan kale in Imaaraadku gobollo la hadlayay anagoo xiriir la leh waxay muujinaysaa inuusan marnaba wax ixtiraam ah inoo haynin. 5 Imaaraadku wuxuu Soomaaliya soo galay markii uu arkay rajo laga qabo Soomaaliya oo wax qabsatay wuxuuna ka hortagayaa inay taasi dhacdo isagoo dekedaha Soomaaliya u ijaaranaya si aysan kuwiisa ula tartamin waana sheeko uu horay ugu sameeyay dalka Yemen. 6 ninkii Quraanka la aqrinayo siyaasadeeyay wax aan wadaagi karno ayaaba iska yar ee hadagaysanina tashwiishka ay furayaan maamulada loo sameeyay inaynu ebed noqon ummad meel taagan oo danaheeda raacan karta. 7 farajka alla baa haya oo haddii ay insaan oo dham u arooraan inay ku dhibaan waxba ka qaadi maayaan haddii alla aysan la jirin. fariin gaar ah ayuu yiri waxaan qaadanay go'aan taariikhi ah oo raganimo ah ee isku kalsoonaada midna iga qora Carabtu qofkii iska dhiciya iyo kii daba dhaqa u noqda waxay qiimaysaa midka iska dhiciya.